jaaliyadda midowga dhalinyarada Soomaaliland oo gudoomiye u yahay muwaadin reer Soola ayaa deeq qari ah soo gaarsiiyay ciidamada qaranka Soomaaliland ee jiid hore iyagoona soo wakiishay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaano waxaana xildhibaanadu ku wareejiyeen taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland ee waxaanu joognaa ee jiid hore ee ciidanka qaranka anigoo jirankii ciidanka saraakiisha ciidanka waxaanu ku wareejinaynaa xoolo nool oo ay noo soo wakiisheen jaaliyadda midowga dhalinyarada ee Soomaaliland ee Yurub oo gudoomiye u yahay gudoomiye nin dhalinyaro oo reer Soola Siyaad Maxamuud Jihaad horena uu ahaa ciidanka qaranka ee qaybta 7aad ee deeqdani maaha tiigu horeysay maaha tiigu dambeysayna markastana waxaanu cadeynaynaa oo jaaliyaddaasi oon taliya ugu keenahay inay yidhaahdeen waxaan naga gaarsiisaa ciidanka qaranka oo barbar taaganahay ayaa ugu dhaxsa sida xildhibaanku sheegay maanta halkan aan joognaa taliska ciidanka kooxaade waxaanu joognaa inaan ku wareejino ciidanka qaranka xoolo nool oo ay noo soo wakiisheen ururka midowga dhalinyarada Soomaaliland ee qaaradda Yurub ee gudoomiye u yahay Siyaad Maxamuud Jihaad waa noo soo wakiishay inaan ku wareejino sidaa laakiin halkan aan joogno maanta aan ku wareejinaynaa ciidanka qaranka uu joogo halkan waxaa lagu wareejinayaa xoolo Siyaad Maxamuud Jihaad oo kana tirsan ahaana dhalinyarada gobolka Sool aad ugu firfircoon insha allah ilaahay waxaan kuulaa ku guuleeyo isbi ka daawan doontaan waxaa xoolo nool lagu wareejiyey ciidanka qaranka oo uu gudoomay jaranka guud Nuux Taani aadan horta ugu faraxsanahay dhalinyarada isxilqaantay ee isu xilqaantay inay ciidankooda nabadgelyada iyo amniga u haya ee iyaga ilaalinaya duurka u jooga ee dhaxanta u jooga inay garteen maanta inay siiyaan xoolo nool waxaanu leenahay bulshada reer Laascaanood inay ku daydaan jeneraal Nuux Ismaaciil Taani taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland oo ku sugan jiid hore ayaa la wareegay deeqdaasi isagoo nooga mahadceliyey jaaliyaddaasi deeqda xoolaha ay u soo direen waxaanu yidhi munaasabadan kula wareegano munaasabad qaali ah oon kula wareegano xoola lagu caawiyey ciidanka qaranka Soomaaliland ku soo caawiyeen jaaliyadda Soomaaliland ee Yurub gudoomiyaha u yahay Siyaad Maxamed Jihaad oo ka tirsanaa qaybta 7aad ee ciidamada maanta Yurub jooga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxa leh waa inay soo gaadhay adeegyada noo soo dirteen waana diga gudoonay waana soo gaarsiiyeen raggaad u soo wakiilasheen aad baad u mahadsantiin waan daraanahay anigoo ku hadlaya magaca ciidanka qaranka wadanka inagaa iska wada leh walaa koonfur iyo waqooyi marka hore kale ahaa labadaa dowladood isku dartay baa Soomaaliland sameeyey qofku afkaar kasta ha qabee laakiin wixii xaqiiqa ciidanba dhaafka aad baan ugu mahadnay dadka reer Sool iyo dhalinyarada reer Sool iyo xildhibaanada halkan joogay arrintaa u awshan fuliyey iyo maa xogayhiin ku la socdo iyo ururada haweenkuba aad baan ugu mahadcelinayaa waana wax arrin wax qiimo leh ku daysha leh oo markii ugu horeysa in hawsha la fuliyo qiimaheygay leedahay wax gaara aniga badan la keenay waa jiraa laakiin qiimay tani leedahay qiimo gaaray leedahay aad baan damaanay asalaamu calaykum Mawlid Cali Star TV Laascaano.